شركة شدال كسعودية اللي راه ذا أرمكو وحي شيك تي حدا ما انت يني دوان جلي سي دم بقول يوكوب يلحلم بليون دولار كمريكانكا سنة كي هوري لبكون لبيا لباتن تاسو مو تشيني سسيدا شركة دوغا فايدة غيمة هسري دي عيك دبدولان كي روشكي يوكرين shirkadda tamarta ee inta badan ay dowladu leedahay oo ah shirkada labaad ee ugu qiimaha badan dunida oo dhan marka laga tago shirkada appl ayaa warbixin ay ka soo saartay suuqa saamiyada sacuudiga ku sheegtay in dakhliga saafiga ahee labakunabiyo labaatan uu kor u kacay lix iyo afartan boqolkiiba halka sanadkii laba kun koob iyo labaatan uu ahaa boqol iyo toban bilyan oo dollar waxay sheegtay natiijooyinkii ugu xooganaa taniyo markii aramku ay noqotay shirkada liiska ku jirtaaakunaayooa ainta badan sabab u tahay saameynta sicirka shidaalka caydhin ee qiimihiisu uu koru kacay dunida iyo xoojinta sifaynta xaddhaafkaa waxaa kale oo ay arabka kor u qaaday koboca dhaqaalaha guud ee sacuudiga kaasoo saraakiishu ay sheegeen inuu kobcay sideed dhibic toddoba boqolkiiba sanadkii laba kunlabaiyo labaatan waana heerka ugu sarreeya ee wadamada ji tuani ama kooxda labaatan ee dunida ugu dhaqaalaha buuran guulaha dhaqaale ee aramko waxaa lagu qiimeeyey dakhliga isku midka ah ee sanadkii laba kun labaiyo labaatan ee ay soo tabiyeen shanta ugu waaweyn shirkadaha shidaalka ee shell jeffron exon mobil p p iyo total energy kuwaasoo kor u dhaafay boqol iyo konton bilyan oo dolar waxa hore ula kulmay weerara ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ka yimid xuutiyiinta yemen iyo iraan